asalaamuullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu waaan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee aan ku eegeyno wararkeena waxay noqon doonaan xaaladihii ugu dambeeyey magaalada laascaanood oo maalinkii lixaad dagaal qaraar uu ka socdo dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinaya puntland ciidamo dheeraada ayay u dirtay dhinaca sool si ay u caawiyaan ciidamada dib uxoreynta deegaanada sool sanaag iyo cayn ee jabhadda s sc garaadada war kulul ayay kasoo saareen go-aankii xabad joojinta ee somalilan ay ku dhawaaqday iyo yaa jibiyey isla go-aankaasi falanqeyn ayaan ku samayn doonaa sidoo kale mucaaradkaa iyo weliba madaxweynaha somalilan waxa ay yeesheen kulan deg deg ah oo xaalada laascaanood looga hadlay rasaas xooggan ayaa laga maqlayaa xerada muqdisho ay ka degan yihiin ciidanka eritrea maxaa soo kordhay muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad so so ka daawanayso muuqaalkan barteena nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibaa oo halkan ayna ku leenahay markasta imeil kastoo aada joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aada u daawato waa maalinimo sabti ah taariikhduna ay ku beegan tahay koob iyo tobanka bisha februaaryo sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarne wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya magaalada laascaanood ee gobolka sool ayaa sheegaya in dagaal culus oo ka culus kuwii maalmihii lasoo dhaafay uu ka socdo halkaasi shantii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalka waxa uu ahaa midka maanta socda kuwo ka yara hooseeya laakiin maanta dagaalkii ugu xoogganaa ayaa socda afayeenka guddiga ay ka talinta s c caaqil cabdirasaaq xasan maxamed ayaa sheegay in xabad joojin afka barkiisa ah ay xali somalilan ku dhawaaqday balse aysan taasi waxba soo kordhin doonin caaqilka ayaa sheegay in somalilan weerarka ay soo qaadeen shantii iyo qadar soddon daqiiqo saakay aroornimadii waxaana uu ku eedeeyey in gumaadka shacabka ay sii wadaan dhaqtar caana oo si mutadawacnimo ah dadka u daweynayay ayaa kamid ah dadka maanta ku dhintay dagaalkii ka dhacay magaalada laascanood dagaalka oo ah mid xooggan ayaa waxa uu ka socdaa koonfurta iyo bariga laascanood iyadoo ciidamada somalilan ay ku goodiyeen in tallaabo adag ay ka qaadayaan isla markaana aysan joojin doonin dagaalka ilaa koox ay ku tilmaameen argagixiso ay ka baxayaan guud ahaanba deegaanadooda xaaladda oo weli cakiran ayaa warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in ay puntland ciidamo dheeraada u dirtay dhinaca ee somalilan ee gaar ahaan e, goboladan somalilan lagula dagaalamayo si loo xoojiyo weerarada ka dhanka ah kooxdan muuse biixi oo loo arko in dhibaato xooggan ay magaalada ku hayaan wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in xilligan ay puntland go-aansatay si toosa inay u caawiso ciidamada deegaanka oo lix maalmood iska difaacayay weerarada uga imaanaya dhinaca somalilan oo iyadu milatarigeeda oo dhinac walba ka dhamaystiran ay usoo gudagaleylayihiin magaalada laas caanood islamarkaana ay difaacyo adag samaysteen ciidamada ammaanka wararku waxay tilmaamayaan in haatan somalilan ay wajahayso culays xoogan islamarkaana haddii ciidamada puntland ay, ay kusii biiraan dagaalka xaalka uu noqon karo ka daro dibi dhal gawaari badan oo gaashaaman oo ciidamo hubaysan ay saaran ay yihiin ayaa ka gudbay qaybo kamida ee gobolka sool waxaana ay ku wajahan yihiin furmaha dagaalka sida dad goobjoogayaal ay warbaahinta u xaqiijiyeen xaaladan oo haddii dhab ay noqoto dagaalka sii horinaysa meeshana ka saaraysa xabadjoojin ay halay ku dhawaaqeen somalilan taasi oo lagu eedeeyey isla somalilan in ay xabad joojintaasi jabiyeen aajm oo ka mid ah garaadada sool sanaag iyo cayn oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay laba shuruud inay ku xirayaan xabad joojin xilligan ka dhaqan gasha deegaanadooda dankoowaad ayay ku tilmaameen ciidanka somalilan in laga saaro guud ahaanba gobolka sool kadibna miiska wadahadalka walisugu imaan kara ayuu yihi garaadka sidoo kale waxaa garaadka uu dalbaday in ereyga gafka ah ee dadkan uu argagixiso ugu tilmaamay muuse biixi raaligelin laga bixiyo wuxuuna yiri ereyga afxumadaa iyo xabadda waa isku mid haddiiba aysan sii xageenin afxumada waxaana uu sheegay in somalilan marar badan daandaansi ay samaysay gumaadka shacabkana ay sii waddo xabad joojintaasna ay fahansanaayeen in khiyaano ay ahayd ciidamada somalilan ayuu sheegay in weli ay ku garaacayaan madaafiic aada u xoogan qaybo hor leh oo ka mid ah magaalada laas caanood qaybaheeda kala duwan islamarkaana taasi ay muujinayso inaysanba iyagu raali ka ahayn in heshiis la wada galo wuxuuna sheegay inay isdifaaci doonaan inta xaaladdu ay sidaani tahay wararku waxay tilmaamayaan in somalilan ay si toosa u garaacayso magaalada laascaanood halka ciidamada deegaanka ay bilaabeen inay iska difaacaan ciidamada somalilan oo saakay waa berigii soo qaaday weerar dhowr jiha ah oo ay ku doonayaan in magaalada ay ku soo galaan xaaladda ayaa weli cakiran waxaana wararka ka imaanaya magaalada hargeysa ay sheegayaan muuse biixi iyo mucaaradka oo shiray in shirkii laysku fahmi waayey oo mucaaradku ay dalbadeen in muuse ciidankiisa uu kala soo baxo magaalada laascaanood inta wadahadalka uu ka bilaabanayo balse muuse ayaa ka dhaga adeegaya waxaana sidoo kale shirkan oo xogta laga helayo ay aad u kooban tahay la leeyahay muuse oo aad u caraysan ayaa halkaasi jooga isaga oo canaantay taliyayaashiisa una sheegay shaqadii qaran ee isagoo u diray inay kasoo bixi waayeen kacdoon ka dhana muuse ayaa laga cabsi qabaa inuu ka bilowdo qaybo ka mid a ee gobolada somalilan iyadoo shalay masaajidada intooda badan looga ducaynayay dadka reer sool sanaagii cayn oo la sheegayay in muuse biixi cabdi oo mujrima gacantiisa uu ku halaagayo loona baahan yahay in la yska qabto inkasto culamada reer somalilan aysan ka wada hadlin arrintan oo aysan warbaahinta kasoo wada muuqan haddana waxaa muuqata qaar badan oo kamid a culimmada in si toos ah ay markaasi uga hadleen oo ay yiraahdeen muuse hana xero ama hana daayo inagu waxaan go-aansanay inaan qaadano doorkeena ugu weyn oo ah in aan ka dhabeyno rabitaankeena oo ah in aan sheegno wixii xaqa ah islamarkaana muuse biixi waxa uu ka wado laas canood ay yihiin wax aan hindhaha loo dhammaystiri karin iyaga oo dalbaday sidoo kale guud ahaanba in ciidamada somalilan aysan ku kadsoomin amarada uu siinayo madaxweynaha somalilan muuse biixi oo ay ku tilmaameen inay yihiin amarro aan xilligan wanaagsaneyn xaaladda ayaa aada u adag waxaana marba marka ka dambeysa la maqlayaa hugunka madaafiic aada u culus oo ay isweydaarsanayaan dhinacyadan shan maalmood aynu kasoo gudubnay magaalada laascanood duleedkeeda waxaa ka socday dagaalo qaraar ciidamada deegaanka ayaana ku gacansareeyay inta badan dagaaladaasi oo iyagu qabsaday deegaano iyo xeriyo muhiima oo ay ciidamada somalilan haysteen ciidamada somalilan ayaa la aaminsan yahay in khibrad dagaal aysan lahayn soddonkii sano aynu kasoo gudubnayna cid ay xabad ku riday aysan jirin oo ay marmar la dagaalamayeen dhinaca puntland dagaaladaas oo ahaa kuwo aad u koobkooban khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaalka maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa marka la helo xogta rasmiga ah wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe hadduu eebbaka raali noqdo aan u wada ducayno dadka reer sool oo weli wajahaya marxalad aad u culus qaybta commentiga ayaad ugu ducayn kartaa in ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado muuqaalkan kanxiga intaan dib ugu kulmi doonno waxaan idinka tegeynaa sida ayu nabadgelyo nooli kulantay amaano allah